مشرح حلدبان محمد عمر جري او ترتميه حلدبان دو غولها ديغان كي دغمدا باكي دورشدو سو سوتا ايا وها او مانتا غبيو كلا دوون او نوعيده كو بدل لغو خيار اغارسيي قار كميدو كوخا كو بدا عقتا اي دغمدا ديلا ديقدني او مانتا سي رسمي او غوريجيي قار كميدو كوخا كلا دوون اي كو بدا عقتا اي دغمداسي ايا وها وريجينتا ديقدني غوب جوغها maamulka degmada Dila odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmadaasi Dila iyo dhamaanba kooxaha kala duwan ee kubada cagta ee degmadaasi Dila waxana ugu horeen halkaas ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Umar Jiray isagoona faahfaahin ka bixiyay deeqdani iyo ujeedooyinka uu ugu talagalay ayaa waxa uu sheegay waxa maanta farxad ii ah maanta ay bishu tahay ee 2 bisha December 2018 inaan maanta soo helo afarta dirays ee aad arkaysan in Ilaahay subhanahu wa ta'ala kasoko waxa in aad in iga qayb qaatay oo arinta aan la kaashaday maamulka cusub ee dawladda hoose ee degmada Dila oo ah maamul u heelan horumarka dhalinyarada in hadii aan faahfaahin ka bixiyo in maalinta aan halkan imiday waxaan kooxaha wareysi ka qaaday inta kooxood ee degmada ka tirsan ee ka dhisan waxaan duwan galiyay 4 kooxood oo sida rasmiga ah garoonka uga ciyaara 4 kooxood waxaan go'aansaday balbaahida ugu weyn ee ay qabaan inaan weydiiyo waxay sheegeen inay qabaan dirays la'aan iyo kaba la'aan garoonkana aad arkaysaan oo dayacan yahay waxaan isiri teed qaadi kartaa taa igu fududaatay waxay noqotay inaan dirayskan baahidiisa ka hawlgalo waxaan waraaqo badan iyo codsiyo badan u qortay anigoo kaashanaya maamulka dawladda hoose shirkadaha ka shaqeeya dalka waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkada isgaarsiinta casriga ee Telesom aan leeyahay tayo waa Telesom waxay isoo siisay anigoo ka wakiila kooxaha dilaad laba dirays sidoo kale dawladda hoose degmada Dila markii aan u sheegay arintaasi waxay iyaguna qaateen oo ay bixiyeen hal diraysa in dhanka kale Ismaaciil Nuux Barxadle oo kamid ah qurbajoogta u dhalatay degmada Dila oo aan la xiriiray isaguna waxa uu soo diray hal dirays 4 dirays aad arkaysan waxaan ku keenay dadaalka inta leeg runtii bishaasi iyo barkaasi ma fariisan habeen iyo maalin waxa maskaxdayda ku taagnayd sidii aan dirayska inigu keenay maantana waan idii keenay sidaad la wada socotaan waxaan dhawaan shaaciyay inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Baki runtii waxaan u sharaxanay waxa weeyii degmada Baki oo ay hoos timaado degmada Dila waxa ugu horeysay aan u dhaqaaqayna waxa weeyii dhirigelinta horumarinta dhalinyarada runtii waxaan aad ugu faraxsanahay hadii aan dirayski keenayna kabihiina way soo socdaan garoonkaana waan dhisi doonaa insha Allah waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa maamulka dawladda hoose oo si fiican igala qayb galay arintaasi fariinta ugu dambeysay aan u diray dhalinyarada waxa weey waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideysto fursad ah dhalinyaray ha tahriibina balwadana iska ilaaliya intaad mustaqbalkiina dhisaysaan runtii waxaad ogtihiin in maalmihii dhanka kale iyaguna waxa xaggaasi ka mahadceliyay deeqdan la soo gaarsiiyay isla markaana uu mahadceliyay xildhibaan Maxamed Umar Jiray qaar ka mid ah kooxaha deeqdaasi la gaarsiiyay iyo maamulka degmada Dila iyo odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ayaa waxay sheegeen intaa kadib waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa murashax xildhibaan Maxamed Umar Jiray oo saawi noo sheegay u sharaxan golaha deegaanka degmada Baki waxaan ugu mahadcelinayaa sida firfircoonida leh ee ugu shaqeynaya marka maxaad ee dhalinyarada wuxuu noo soo bandhigay anaga hawshan muddo marka nimanka laga joogo 2 toddobaad markuu soo diyaarsay marka maxaad ee dhalinyartan 3 diris oo kamida oo 1 diris uu ka dhiman yahay diriska marka ka dhiman anaga balan qaadnaa si baan ugu darnay marka aad baan ugu mahadcelinayaa sida fiican ee marka uu soo shaqeeyay ee marka ugu dadaalay marka dhalinyarada qofna waxbu soo kordhiya qofna waxbu dhimaa tii ninka isagaan waxba hayn xildhibaan isu sharaxay wax keenay bal qiyaasa markuu wax qabtana muxuu keenaya waa garanaysaa waxaynu ku dadaalaynaa sidii uu qaxwo u noqon xildhibaan ka tirsan degmada Baki ayaynu ku dadaalaynaa
annaguna sida uu xogeeyuhu sheegay dowladdani waa dowladdii dhallinyarta. annaguna ka maamul ahaan waxaan hiil iyo hooy indilo garab joognaa sidii aan wax inila qaban lahayn, laakiin waxaan inaga codsanaynaa inaad degmooyin kala qabsataanoo sidii awalba degmada magaca aan ugu keeni jirnay aad magac keentaan oo koox aan hananno oo nooga tilmaanaataa kooxaha kale dee aan helno oo magaca dowladda hoose ku ciyaarta weliba. weliba balan waxaan ku qaadayaa ilaa tartan afartaa kooxood han qaadan doonno kooxda magaca dowladda hoose ee ku guulaysata wareegiina afartaa kooxood. mar labaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanka halkan inay isku xil qaaday isagoo oon weli xil inoo qabanin, inoona abaabulay inuu inoo keeno weli isagoon xilna aan qabanin inuu inoo keeno garamaan oo inagu guddoonsiiyo maalintii hore wuxuu noo ballan qaaday wareys noga qaaday ay noo ballan qaaday noo keeniyo. horta aad biyo aadna ugu mahadsanyay maadaama uu noo keenay marduuca fara badan noo ka rajaynaynaa xildhibaanka. aad iyo aadna kugu mahadcelinaa xildhibaan nagu guddoonsiiyey garamaan. waanu kaaga mahadnaqanaa xildhibaan garamaantaad noo keentay maanta. masto oo ka qayb qaadatay ama xildhibaanka garab ka siisay inuu kooxahaasi uu keeno diriiskooda dowladda hoose degmadana aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan doonayaa halkan inaan in yar ka sheego. waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha u dhashay degmada Dila dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka oo baahi weyn waqti xaadirkan ay u qabaan dhallinyaradu. garoonku waa ciid deyrna ma laha roogna ma yaalo baahi weyn bay u qabaan marka.